qodobada wariya wacalan idika hayno <muchas> carre edeg waxa ugu doorroon somaalilan oo sheegtay inaanay raalligelin ka bixin in qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta kiiniya oo bitisay inay al-shabaab gudaha isugu shubtay carra sawaaxil abiy axmed oo isu dhiibay daanbagox qadar oo ka fadhigi weyday qolyaha ilaahay ka go-ay maaree ya daarood oo isla soo taagay inay dhaam ka faarfaadhi doonaan kal qoray

xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo qaydka kala soocaa dalalka hindiya iyo shiinaha ayaa sheegaya inu mejaa ka dhacay dagaal dhex maray labada reer ee baarka iska eegan jiray waxaalaha meeshaas ka soo deeddamaya ayaa sheegaya in habeenkii xalay laysmiray isla jeerkaasna laysku haylhaylay hootafagaf iyo weliba dabka hiriirgaleeya wakaaladaha wararka baanjiyee roteres ayaa sheegtay in dhulka buuroleyda ah ee labadaas dal u dhexaysaa uu ka dhacay dagaal socday aminkooban kalshintan ayaa soo tebisay in hindiya laga dhaawacay lix askari halkadocda diigaanyada shiinahana laga qoomay tira intaas ku dhow xukuumadda beijiin oo maanta ka hadashay sida ay wax u dhaceen ayaa gebiahaanba ka gaabsatay inay si waafiya uga deexato qambalacda dheeggooda laga gaadsiiyey geesteeda hindiya oo ka dibinjaaqday dabra weerarkii xalay dhacay ayaa sheegtay in la boogadhayayo askarteedii halkaas qoomuhu ku soo gaadheen xogaha ayaa bitinaya in colka dagaalamay ay iskoodu kala hadaafeen oo aanay jirin haba yaraatee cid ku kala hagogatay shiinaha iyo hindiya oo ah labada dal ee ugu uumiyaha badan carri edeega ayaa geesta kale ah col xiira xiira ah oo karsho iyo meerta xilliyeeda hab iyo isla gooba islamarkaana si weyn sheedda isaga egta labada jeedhood ayaa gugii labaatan labaatan ku dagaalamay qaydkan xalay warku ka soo jeeday abogcadahan laysku hayo ayaa sida la sheegayo o ah meel ay barwaaqa eegaagto islamarkaana uu mid weliba goobayo sidii uu u ilaashan lahaa xukuumadda niyw delhi ayaa ah dowlad ay jaa dhow yihiin qolyaha reer bagox kuwaasoo isku gacalwulaalsadeen laxifaaltanka iyo weliba xinjira fajaaska shiinaha labadan dal ayaa haysta abaa la yidhi dhino dhabatada waxay nabtaa taasoo si weyn u sii kordhinaysaa cabsida laga qabo in laysula soo baxo waabaydan waxgumaada iyaguna xogaha ka imanaya sidan iyo magaalada kaabul ee dalka afghanistaan ayaa sheegayaa in weerar lagu ekeeyey doronlabale ku yaalla bartamaha magaaladaasi weerarka oo ah mid ay qaadeen koox gaada ah oo ka koobnay saddex qof ayaa lagu ekeeyey meel ay cawsadaan duulka indhaha shuqubaha leh ee shiinaha goobtan la beegsaday oo ahayd meel aad u cumidh ah ayaa la soo werinaya inkay kooxdu wax weerartay gudaha isugu dalaandalisay balse toogasho lagu bacraariyey afhayeenka xukuumadda daalibaan ninka lagu magacaabo dabiixullaahi mujaahid ayaa sheegay in ciidankoodu ay ku libaysteen karaar jibinta raggii goobta galay isago o sheegay inaanay jirin wax la sheegi karo oo halkaasi ka dhacay waxaalaha kaabuul laga helayo ayaa bitinaya inay jiraan dad qoomo iyo burbur soo gaadhay kadib markii ay isku dayeen inay cagahooda maalaan weerarkan ayaa yimi maalin uun kadib markii uu kaabuul ka boqoolay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee digaanyada shiinaha kaasoo faq la sii yeeshay madaxweynta kooxda halkaasi ka talisa ee daalibaan xukuumadda beijin ayaa sheegtay inaanay jirin haba yaraatay cid shiinaha u dhalatay oo wax ku noqotay weerarkii ka dhacay kaabul hase yeeshee dadka hindida ah ee ku dhaqan caasimadda afghanistaan ayaa inta badan lagu arkaa iyagoo ga gawduda meelaha la weeraro shiinaha ayaa aha dalalkaas sida weyn u taageera dalka afghanistaan isagoo sidoo kale ka mid ah dalalka ay qaydka wadaagaan lama oga meesha ay ka yimaadeen iyo ujeeddada ay lahaayeen ragga meesha rasaasta ku caseeyey kuwaasoo qudhood ah ay gahda ka liseen ciidamada afghanistaan iyaguna xogaha ka imanaya sidan iyo washington ayaa sheegaya in maanta gadiidkii uu aqalka cad ka furmay siqhoorlaab ay lahaayeen duqa ina bayden iyo madaxda qaaradda afrika shirkan maanta loo dooyaystay oo socon doona saddex dharaarood ayaa la sheegay in lagu dhugan doono qaabkii dib loogu soo sasabi lahaa qaaradda afrika iyo weliba xiliirhka u dhexeeya maraykanka kaasoo laangaraynayay guyaasha ugu dambeeyey ayna baydan oo la hadlay madaxdan uu isugu habar wacay ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay sida loo soo oggolaaday yeedhmadii uu sameeyey dhowr bilood ka hor duqan aan seedi u dhanaanayn ayaa sheegay inay afrika tahay meel dihiin oo ay tigaadu hawrtay isla jeerkaasna loo baahan yahay in loo doograaco wuxuu sheegay inuu mar walba xoogga saari doono sidii loo heli lahaa maraykanka iyo afrika oo noqda ulya diirkeed duqan ayaa sheegay inuu muddo dheer baadi goobayay shir jaadkan oo kala a maadaama oo afrika iyo maraykanku ay kala hadaafeen sula iyo sabaana nuox inabaydan ayaa beerlaxowsigiisa ku soo afmeeray inuu naawulayo afrika oo dac walba ka tanaadaa taana uu ku darsan doono qaadhan kala duwan ashirka maanta furmay oo noqonaya kii koowaadee jaadkiisa ah ee tan iyo guggii laba kun iyo afar iyo tobankii ay wada yeeshaan madaxyaweynta afrika iyo madaxweyne maraykan ah ayaa lagu wadaa in laga soo saari doono arrimo kala duwan oo aan danu ahayn daanbari iyaduna afada wasiirka arrimaha gudaha ka ah dalka jarmalka ayaa sheegtay inay soo wadaan xeerkii dabka iyo baaruudda lagaga dhigi lahaa dadka ku nool dalkaasi oo noqday kaansalay ku wada jeeniqaaran inta maadhiinku u weyn yahay wasiirkan ayaa sheegtay in ceelkii baarlin uu noqday meel ay ka cayaar sunteen duulla koodhaadhaya dabajaariya isla jeerkaasna wada waxil leh iyo quullo cedhin waxay sheegtay in haatan ka dib hubka la siin doono dadka loo arko inay yihiin qaar aan wadin wax uunka kala geeya وحي شيكتا ينها تنكا اللي لدى بجة من دونو عيد كستو غرب كولا لنسان إسا دبا جاح ياكا إسلا مركا عنا ان غلان دونين إن سوخ يوضا لغو تمشلي يوح بارو دورا وحي شيكتا ينكا وحدي عيون أفقبيكا ودأي أي هايستان دبا دو بادن إسلا جير كاس نايد دياروا هايين سيدي لود دي غمراسي للا فرانك وحي شيكتا ينان لوو غلان دونين وحا حل كلا هي كبير كانان جيدنا ليس kal adhigiina dhaafay ayay ahayd markii ay dowladda jarmalku sheegtay in laga tab helay saajunno amaamudayay afgambi lagu tabceeyo dowladda dalkaasi weli halkaad nagala socotaan waa taar t v iyo xogaha naga soo gaadraya sidan iyo gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya iyaguna inay al-shabaab ka hangagaartay deegaanka magiciisa la yidha alkawsar kaas oo ka mid ahaa dhulka ay kooxdaasi ka taliso waxaalaha ayaa sheegaya inay al-shabaab idil ahaanba halkaasi iskaga hadaaftay isla jeerkaasna ay kasii uruursatay wixii meejaa ka yaallay kooxda guntiga gaaban ee macawisley la yidhi iyo ciidanka dawladda soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay halkaasi dul fadhiyaan isla jeerkaasna ay labada colisbaareeganayaan ciidamadan soo hogtay halka ay al-shabaab ka fiidkacday ayaan ilaa iyo hadda ku dhiiran inay gudaha u galaan baradan laga guuray dawladda soomaaliya iyo darka ku daaban ee macawisley ayaa inta badan dib uga faagta meelaha ay iskeeda uga hagaagto kooxda fallaagada ah ee al-shabaab tiyo la sheego inay ka cabsoodaan dabra weerarro gaalcelisa oo kaga yimaada dhanka kooxdaasi oo looga soo joogay arrimo kuwaas lajaada docda kale kooxda al-shabaab ayaa la soo werinaya inay weerar hangaag tumaati karoona ku teegsatay sidan iyo gafuur culusta kiniya gaar ahaana gobolka tunka loo sheegtay oo waqooyi bari kiniya xogo majaa naga soo gaadhay ayaa ku warramaya in kooxdu xalay mirtay meelo agahaasi ku yaallaa iyadoo oo geysatay weeraro dhiig badani ku daateen

كلان رحمة ريمة دحوينة بيرخ يحسى شيخ محمود أو كقاب سومي دلك جبوتي يذو مقبايا سومال عن طبق عدل رئيس الوزراء دلك يا أبي أحمد وحوش يا قد عيسى كيد محمود إنا كايب يبقى لان مهر دقن وقعد عيد دلك جبوتي وحوش بني حجاي مر وكهل علينا أي هذا الكا أوسيد أي مقبايا سومال الآن يسقاب بيتي إنه كتوس ناتلفيشن أو مدد يسي كمري أبي أحمد وشجعنا بيا حمد أنا وحرة لجري نسيم دوني نسلم ركنا وقاعون تلاقي وحيدة كعيلها جي وقوي قدر كيتوا بيا كرهانا أوشي لورج ريم غلة وحون تأكل دراي نسجنا عزيا سفور كي أوجد بها رئيس الوزراء كيتوا بيا لقاعر ريم شركة كذا عيا مرايك انكا كل جيت رئيس نمدا يا معنق <applause> نمدا أو كوا يودات كيا مروك الله يقول إنك يخرسوا ديجا هاي دحمة بيحيي حسن شيخ محمود وحوه ذيك سيد عيسى كيد محمود ereyga ah wax ka jiraa ma jiraan iiniin tiyo wax kastaaba dhaceen ereygan ayaa waxaa adeegsan jiray marka ay ishu dhiig yeelaato xisbigai hanti wadaagga gacanka soomaaliyeed isagoo baalla daymoonaya dhoktar ciise keyd maxamuud waxa uu ka warwareegay inuu hadalka gaballa ka caddeeyo ugu dambayntii waxaa uu bitiya wasiirka arrimaha dibadda somalilan in shirkaasi lagaga reebay somaalilan gaar ahaana kan ka dhacaya maraykanka aqoonsila'aanta haysta in la wedi jirayba waxaa la weydiiyey dhokar ciise keyn maxamuud inay wasaaradda arrimaha duwaddu hagaastay sidoo kalena baraashishiday teeriya intii wombarka lagu malgabay wuxuu sheegay inuu wax badan qabtay oo meela istaagtaagay oo uu isu majiray sidan iyo teybeey wuxuu sheegay inuu xataa huga yahaylahaba u qubay aqoonsi raadinta somalilan gaar ahaana maruufoodda geliyey qowmiyadda suluuga ee degta koonfurta afrika warkeenilabaat inu gui doonoawadaxanuudaga tegin warana waxaku darnamaogidka heegnmamdka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto alicnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalkorka khadmad la'aanta ee trfr oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya e aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin daabi hwlfudaydiyahaaga maaliyadeed